بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي يالكو سو دواعد وركا سومالي كيبل ويدين كاغا ايمانيا استوديوها مغالدا نيروبي انا عبد الله احمد علي انا ودي اراه قودوبدا اد كو داوان دونتان كودوغو دور كرونا وحا كاميدا الله نحريستي قدومي ديغانكا غراس بالي ودولادكا مغالدا مقدشا يا لغو ديلي قراح madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa lagu eedeeyay inuu bixiyay dhul ay lahaayeen dad naafa ah oo ku yaala nawaaxiga degada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay balse ku soo dhawaada qadarro adeega bulshada. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega CHEP oo garaa xidig 819 afargees kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto CHEP adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaa xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees. Adeega CHEP kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaa xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees. xirmooyinka adeega qanciye halka dollar waxaad ku heli doontaa $1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa $7 GB, halka $10 aad ku heli doontaa $24 GB. madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Baydhabo. warkan waxaa magaalada Baydhabo inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xalay magaalada Baydhabo xaflad isugu jirtay sugootinii mahadcelin u sameeyey xubnihii cusbaa ee baarlamaanka aqalka sare dhowaan loogu doortay magaalada Baydhabo iyo guddiga doorashooyinka ee hirgeliyey doorashada kuraasta 8 kuraas ee baarlamaanka aqalka sare ee laga dooranayo deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. labada gole ee koonfur galbeed marti sharaf kale iyo xubnihii la doortay ayaa ka qayb galay munaasabadani, iyadoona ugu horeyn qaar ka mid ah xubnihii baarlamaanka aqalka sare dhowaan loogu doortay magaalada Baydhabo ay ka mahadceliyeen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, iyagoona guddiga doorashooyinkii madaxweynaha koonfur galbeedba kaga mahadceliyeen qaabkii doorashada loo qabtay iyo sidoo kale amnigii deegaanada koonfur galbeed muddadii ay socotay doorashada. xildhibaanada oo senatarada ah iyo oo dastuurka ku meelgaarka rahaw doorashadii ku qayb qaaday oo senatariyaalkana hasaari may lahaa mahadsantiin may gudateen waajib dastuuri ah. madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo khudbad ka jeediyey munaasabadda sugootinta iyo mahadcelinta isugu jirtay ayaa dhankiisa ka hadlay doorashooyinkii deegaanada koonfur galbeed ka qabsoomay, isagoon dhanka kaleeta ku baaqay in amniga deegaanada koonfur galbeed laga shaqeeyo muddada ay socoto doorashooyinka guud ee baarlamaanka aqalka hoose. muddadan doorashada ay bilaabato sanadkan sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin waa xigmad rabbani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baa na haleeshiyey. 8 sanadood waxay ka siman yihiin oo ay hal mid ka yihiin aqoon, ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diiniga inta waxay ka yihiin waa ka siman yihiin. dad aqoon leh, ninka ugu yar iyo sare inta kale mudiyo inta laga sheegayo PhD haysto waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waay. marka ugu horeysa waxay ka siman yihiin aqoon, waxay la dhihi jiray waa ka siman yihiin aqoon la'aan kuma jirto. marka xigto waxay u qaybsan yihiin 3 qaybood oo bulshada laga rabay 3 diin: dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar. 3 dan waa ka koobnay waxyaalaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo ilaahay ugu guureeyey oo dadka dhan aysan qabanan qabnay ka mid tahay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Soomaali Cable TV, magaalada Baydhabo. maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu eedeeyay inuu bixiyay dhul ay lahaayeen dad naafa ah oo ku yaala nawaaxiga degada magaalada Muqdisho. wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raagi ayaa warkan inoo soo diray. hal naga qabta dowladda Soomaaliya waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waana dulmiyeen. dulmiga nama ogola ilaahay naftiisa qofkii dulmiya, ilaahay dulmi wuu iska dheereeyey. qofkii naftiisa dhulmaana elnaaru noqonaa.
هل نقدر لنا الظلم كم؟ دول كان لو يقان برحدة بولويكيو أو أح برحدة نحكو أي سادة كده مقدشو أي ما ملكا قبل كبنات دير واحد ودوان شاعيي إن لقوري جيس كاشتة قاديد كحمولكا بل سيقا إلا دان أي كتميد قوان كدوق مقدشو وكو بحيد الكاسي قار كميدا داد كنافضة أي كميدا اسكاشتة نافضة أي تولين كدركا أي ما انتا شير جريدة كو قبتين مقدشو waxay ku soo bandhigeen cabasho ka dhana maamulka gobolka Banaadir dadka naafada ah ayaa sheegay in maamulka gobolka uu bixiyay dhul ay lahaayeen oo ay dawladdu dhexay siisay sanadkii markii waa 1988 lahaanshaha dhulkaasna ay u haystaan dukumeentiyo cadeynaya waxay warbaahinta u soo bandhigeen warqado kala duwan oo la xiriira kiiska dhulkaas barxadda Bulweekiyo oo ay sheegeen inuu yahay dhul ay leeyihiin naafada xirfadoodu tahay tolliinka dharka ee ku mideysan iskaashatada tolliinka dharka dadka naafada ah ayaa sidoo kale waxay fariin u direen hoggaanka ugu sarreeya dalka waxana ay sheegeen inay aad uga xun yihiin talaabada uu qaaday gobolka Banaadir ee lagu bixiyay barxadda Bulweekiyo walaalayaal waxaan nahay iskaashatada naafada ee tolliinka dharka halkan waxaan ku soo gudbinaynaa cabasho waxaanuna ka cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir cabashadaasi waxay tahay dhul annaka aan leenahay oo aan lahayn muddo 32 sano ah oo ayna siisay dawladdii kacaanka ayaa si lama filaan ah aan doraad ku aragnay iyada oo la dhagax dhigayo oo la leeyahay waxaa lagu wareejinayaa iskaashatada gaadiidka maxaa la yiraahdaa dekedda baarkina laga dhigaa walaalayaal dhulkaas wuxuu ku yaalaa Somali Furud iyo booliska ayuu u dhaxeeya Bulweekiyo meesha la yiraahdo sidaa daraaddeed walaalayaalow dhulkaas annaka iska leh waa dhaxalka keliya oo dawladdii kacaanka ay nooga tagtay ilma adaa rayaalow maamulka dawladda oo maamulka gobolka Banaadir dhulkaas waa la socoya waa og yahay annaka ugu tagnay dhulkaas 32 sano meeshaas noogu yaala markii ay la doortay madaxweynaha mudane Farmaajo oo dawladdi la soo dhisay ayaan dagaalkeeda bilaawnay injineer Yiriiso waa u tagnay dhulkaas annaka iska leh waa u sheegnay wuxuu yiri wixii aad dukumeenti haysataan la imaada gacan ayaan idinku siinaya alla ya rahma allah u naxariisto injineer Yiriiso waa nala qabayay waan wax noo qabtay warqadii ugu dambeysay oo fulinta xataa uu noo sameeyay oo ah in la fuliyo oo maxaa la yiraahdaa nolo yacni baneeyo dhulkaas naxariisti jan allah siiyay wuu dhintay markii uu dhintay waxaan u tagnay gudoomiyaha gobolka yacni maamulka gobolka Cusbay waanu la xariirnay waan la fariisnay bil ka hor ayaanu ka wada hadlaynay in ay intii uu noo qabtay ay wax noogu daraan saacidaad ayaan ugu tagnay in ayna saacidaan sidaa daraaddeed waxaan ku baraarugnay iyadoo dhulkii la bixinayo maamulka gobolka Banaadir guryaha danta guryaha shacabka Soomaalida la kala ilaaliyo ayaa loo ayay maartay mas'uulka yihiin annaga marka guryaha shacabka Soomaalida la siiyo sabarlooga ahaa in maanta annaga sabarloogeeni faalsa inta laga dhigo la yidhaahdo muxuu ahaa wax laga dhigayaa danguud hal naga qabta dawladda Soomaaliya waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waana dulmiyeen dulmiga nama ogola ilaahay naftiisa qofkii dulmiya ilaahay dulmi uu iska dheereeyay qofkii naftiisa dulmaana ilnaaru noqona hal naga daayan leena dulmiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaan ka codsanaynaa inay wax walba ay fadhiga noo kacaan fadhiga noo kacaan walaal awood ma lihin ayaga luga noo ayaga ciidan noo iyaga dawlad noo wax noo qabta balleen anaga سلامان حاجي احمد راجي سومار كيبل مقدشو shirka sanadla ahaa ee caafimaad ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb gashay warkana magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay wariyaha Suud Cabdi Aziz Daahir shirkan ayaa ahaa kii afraad oo iska kaashanayaan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday dawladda federaalka Soomaaliya dhaqaatiir culimoodiin bahda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan shirka ayaana socon doona muddo 2 maalina waxaa looga hadlayaa xaaladda caafimaad ee dalka iyo ka jawaabida qataraha waxaana qayb ka ah cilmi baarisa laga sameeyay dalka ugu horeyn waxaa daafuray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri run ahaantii markaan fiiriyay
ciwaanka meesha ku qoran iyo baahida loo qabo dhibaatada caafimaad ee mar walba ka dhalata arrimaha dabiiciga ah ee adduunka ka dhaca gaar ahaan dalka Soomaaliya waa arrin aada loo baahna runtii kuna soo aaday xilli munaasab ah. Muhiimadda tacliinta sare ama jaamacadaha ay u leeyihiin mujtamacaadka waxaa ka mid ah in ay ka shaqeeyaan waxyaalaha runtii baahida loo qabo ama dhibaatooyinka ku haya mujtamaca. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka caafimaad ee sanadlaha Qaasim Axmed Jimcaale ayaa ugu horreyn ka warbixiyay shirka. Shirkan waa shir caafimaad oo sanadla ah. Waxa uu dhacayaa markiisii afaraad. Waxaa soo qabanqaabiyay jaamacadda Jamhuuriya iyo jaamacadda Siimad oo markii labaad isla qabanaya shirkan. Tirsigiisa afaraad shirkan micnaheedu waxa weeyaan laba mar ayay labada jaamacadood min gaar u qabteen shirka. Shirkii labaad iyo shirkii koowaad waxay laakiin isla qabteen shirkii saddexaad oo sanadkan kii ka horreeyay dhacay iyo sanadkan oo sanadkii afaraad ah. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Maxamed Maxamuud Bidey ayaa dhankooda ka hadlay madasha. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadihii uu ku bilaabay waxyigiisa aayada ka hadlaya maaragtay salaad iyo soon iyo ma ahayne waxay ahaayeen aayada ka hadlaya cilmiga ka hadlaya cilmigaas oo awoodda Ilaahay muujinaya haddii awoodda Ilaahay la gartana waa la caabudayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad u boorinayaa anoo ku hadlaya magaca dalada Soomaaliyeen ay ku mideysayeen 24 jaamacadood iyo hay'ad cilmi baariseed inaan mataqaana aad loogu dadaalo. Runtii cilmi baaris waxay tahay waxa weeye wahagaha ummadda gaarsiinaya horumar la taaban karo. Arrintaas waxay tahay arrin aad u muhiim ah oo u baahan mataqaana in dadka cilmi baarisyaasha inay soo bandhigaan waxqabadka jiro. Gudoomiyaha jaamacadda Siimad Mudane Daahir Xasan Carab iyo gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda shirka sanadlaha ee caafimaadka. Research-ka sidiisa waxaa maalgeliya shirkado iyo dowlad. Dad walbana danaha ayaga ay ka leedahay ayay ku maalgeliyaan. Haddaad aragto arrimaha teknolojiyada iyo militariga iyo ciidanka iyo badda iyo inta badan dowlada ayaa maalgeliya research-kaas. Wixii kaloo ganacsiga iyo nolosha la xiriirana waxaa maalgeliya shirkada. Haddaan aragno dowladeennuna xataa waxba kuma eedi karno research lacag uma heshaa la dhihi karaa, laakiin niyaddii xataa ma jirto. Saad theme-ka ka aragtaanba in bal wax laga barto hanaankeena caafimaadka iyo systemiska noo diyaarsan ee caafimaadka la xiriira iyo sidai aan uga jawaabnay haddaan Soomaali nahay. Maxaan ku raadaa arrimaha COVID-19 la xiriira, maxaa experiences hor laga qaadan karaa, maxaa caqabadaha hor lala kulmay, cudurkii ma dhammaanin oo waa jiraa weli, maxaan ku raahdaa kale oo samayn karnaa. Waxaan rajaynayaa aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha labada maalmood shirka qaadan doona waqtiga badankiis inay arrimahaas inta la faguraan ay kasoo saari doonaan natiijo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho. Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale ayaa jaamacadda Joobke ee ku taalla magaalada Muqdisho waxa uu maanta kaga qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayo dowladnimada iyo wadaniyadda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Cayn Laawe. musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Jaamac Shaale ayaa maanta booqday jaamacadda Joobke ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta jaamacadda ugu horreeyo gudoomiyaha jaamacaddaasi. musharaxa ayaa dood cilmiyeed looga hadlayay dowladnimada iyo wadaniyadda u jeediyey qaar ka mid a ardayda dhigata jaamacadda. musharax Shaale ayaa si qoto dheer uga hadlay burburka dalka, dowlad la'aantii dhacday, dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed ay ka dhexleen, colaadda iyo dhibaatooyinka ay leedahay, iyo in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka oo lagu tilmaamo 75% ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. musharaxa waxa uu kale ka hadlay wadaniyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, cadaaladda, horumarka dalka iyo arrimaha bulshada. musharax Maxamed Axmed Jaamac Shaale waxa uu sheegay in dalka weli aan wax laga qaban tiirarka ugu muhiimsan dowladnimada. Nabadgelyada marka wax walba waxaa fura u ah nabadgelyo.
دولد نمدا وسدح سدح ركن أي دولد نمدا كفر لذا وامدكوا هذه ركن كوكو هذا وأنا بتقولي ركن كل بعض وسياسة فلذا وشحاله وعد وأدون كاسنا كو احترامه وكو آمنه أدقونا أدخل لقنتو لحظة هذا دبده هذا يدلك وأدخل لقنتو وامد سدح هذا وأنا قاله نقالي ما أنت مركز سد حدي مد ما هينا نبت قليه دي واركتينو هل كافر دانا عاو غف قول جيسا نبت قليه اوه هو يناي ما أنت لما هو تي إلهي واقو نديد لكن الدواتن أمدي ميلو البلوق رحينا يو لغو الله ينايو نقاليه واكاسو لليه والا كبا ودي بدا لغا كبا انت يرو نسوق الشانا سي سحا أمام مامولانا ينو إن سياستنا سياستنا لو كسر حاجة ما بلهم ما بلهم ما نبى ميل بانو يعينا أو واحد عدو جين محوه هاي ما كلا نقارن حكت ذي إني سكيه إني وما كلا نقارن كاد سكو سياسات تهينه واحد وذا قبسن كرتان يكن عدو قوة من نقارن ده حساب تمر مني سياسات هالك عشان كتاعنا مركا سياسات دو وحي أبا هانتهي لقالي لو سعودسيو نبت قليدنا وحي أبا هانتهي عيدا لوليسو وحي أبا هانتهي عيدا كي لقالي أبا هانيا لقاليه وحي أبا هانيا سياسة فلده أي أبا هانيا وحي أبا هانيا عيدا دفاع لقاليه أما هانتذي أما خيراتك دفاع أي أبا هانيا مشرح أي شيء إن لو أبا هانيا هاين دادك صوماليات أي اسكو تشتان أفيعا إنا ينو اسكو تشنو إن صومالي إيه إسكوت تشتو وهدو شيلي هاي هدو تمني هاي هدو ملي هاي إسكوت تشتو وضد نمر إسكوت تشتو وأمضي إسرائيلي لود ذا البرهرت إن له هشي سيو وحي لك على هشت السعليو وحي ما أركت كلا جاري الإسكو رالي جليو وضد كده دنتي دنتي الله هو نحرس تلا يراه وأمضي إصلاح قشو وما أركت ee midowdo sidii ahaan jirtay u noqoto midowdo oo qof walba maashi ilaahay irdaaqiisa uu gali uu dego sharax shaala waxa uu kala sheegay in shaqalaanta iyo musuqmaasuqa dalka ka jira oo wax laga qabtay ay qayb ka yihiin horumarka dalkan maanta intina qof isku halaynaya markuu wax barto inuu shaqo heli doono oo xaq wax ku heli doono waxa way in yar baad ku jirtaan u maleeyaa laakiin hadii cadaaladda loo dhawaado oo la yiraahdo muxuu adiga soo baxay xisaabaadka ليسك وزارة معه وحمر شذا حسابات كلهن ديبو قول لي راهو وحان وزارة محوها هاي شقذا لي راهو ليس جريء دتك وحلا وحي حسابات كبرت حساب تبرت وهالك اللي راهو كوا عافمات كبرت وكوا إنجيرية برت ليس وكوا أن وحب برانينو حم قعنتها إلكتريشن الدوية يقولني oo hadii la yiraahdo muxuu ahaayay tuubistaha tuubooyinka galiya ama kan guryaha dhisa oo ganacsatadii markaa loo yeero oo la yiraahdo wax walba oo aad shaqaalaynaysaan cid kastoo aad shaqaalaynaysaan wasaaradda shaqada mara wasaaradda shaqadana dadkay u qorayhi oo markay qoladan u yimaadaan la yiraahdo maxaan u baahanahay shan nin oo guryaha dhisa liiskii dadka hebel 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 baa u horeeya cadaaladdii baa loo dhawaanayaa gudoomiyaha jaamacadda Jobkey Mudane Cabdicasiis Caagane ayaa musharax madaxweyne Maxamed Axmed Jaamac Shaale uga mahadceliyey dood cilmiyeedka maanta uu u jeediyey ardayda isagoona sheegay in wax badan ay ka faa'iideysteen xanaasillaahi maanta dee wax badan ka faa'iidno laga bilaabo waxbarashadiisii ilaa iyo markii uu qaxay ilaa iyo uu ka soo laabtay waxaan rajaynaynaa waqti kale oo fursadan ka badan iyo adinkoo si fiican u soo diyaargaroobay iyo su'aalo aad adag aan murashax xilli kale insha Allah ta'ala ma la soo doono ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Jobkey ayaa su'aalo ka weydiiyey qorshihiisa siyaasadeed musharax shaale hadii loo doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya isagoona musharax dhamaan uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey Cabdirxiin Caylawe Somali Cable Muqdisho madax dhaqameed iyo siyaasiyiinta magaalada Xeergaabo ayaa xaal waxa ay ka bixiyeen hadallo horay warbaahinta loogu mariyay siyaasiyiin kale warkan waxa magaalada Xeergaabo inaga soo diray wariyaha Cabdullaahi Darweesh
madax dhaqameed siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dhaqan degmada Ceergaabo ayaa iyagoo Somali Cable TV kula hadlay magaalada Ceergaabo waxay xaal ka bixiyeen hadallo dhawaan warbaahinta loo mariyay siyaasi Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi Dahab iyo xubno kale waxaana madax dhaqameedkan siyaasiyiintan iyo waxgaradkan hadalladoodii ka mid ahaa sidan aniga waa Caaqil Jaamac Cabdi Maxamed waxaan halkan kaga warbixinayaa xaaladda Cabdullaahi Axmed Daamur ee ina Jigraale ku eedeeyey inaanu xaal iyo boolajis ka siinayno Cabdullaahi Axmed Daamur oo ah xubinta keliya ee gobol Salaag Muuse Ismaaciil Bari Abar Yuunis Bari ugu jirta golaha sare ee xisbiga annaga oo kaga caban lahayn xisbiga laakiin maanta cabashadeedu noo dambeynayso waxaanu xaal iyo boolajis kaga siinaynaa hadalka Xasan Jikaale Xasan Jikaale oo aan ahayn siyaasi ruucada oo ahayn metelin sidoo hadalka u dhigay Cabdixaamid Sheil Xaamid Saalax Muuse Muuse Ismaaciil aan ku metelin hadalka Cabdullaahi Axmed Daamur wuxuu gobolka u taray gobol Salaag ama u qabtay waanu ognahay sida isgaarsiinta sida jaamacadaha iyo miyow waxay la mid ah siyaasada Axmed Daamur isagaa u dhuun daloola isagay u taalaa isagaanu kaga warsugeynaa halkii uu door u bido ayaa reer kale u dooro u dana sidaa ayaanu xaal iyo boolajisna ku siinaynaa kuna raali gelinaynaa maantana hal madaxweyneba isagaa noogle oo aanu ugu ducaynaynaa kana sugeynaa gobol ahaan iyo beel ahaan iyo xaal reers Cabdixaamid Nimo Saalax Muuse ahaan iyo Muuse Ismaaciil ahaan iyo Abar Yuunis Bari ahaanba guddoomiyihii reerkaan ahay marka hore hadalka halkaa ka baxay saxaafadda odayga adeerka yahay ka yidhi mid Cabdixaamid yiri maaha waa mid shaksi yiri waa Xasan Jikaale Cabdullaahi diwaanan odaya wuxuuna ku maagayaa maxaad u gashay meesha aad ku socotaabaa kulmiya mugdiyada keliya waxaanu qur-aanka ku soo dhabakhayo haddii cidla maagayo qur-aanka lama soo qaato qur-aankii dee kalaamkii ilaahay weeye rasuulaan iyo wacd buu leeyahay isagu mugdi ma gelina wuxuu ku socdaa haddii uu ku tuhmay xisbiga kulmiye unbuu ku tuhmay inuu ku sii socdo waa xisbigii talada hayay waa xisbi ammaanan waa xisbigii muddo dheer hadda dadka wax ka soo qabtay hadduu siyaasi yahay oo hadda ka tegi kan siyaasigu marba meesha dad ku jirto uu jiraa ma halka kan waxba kuma soo jiraan dee wuu ka bedeshay oo mid kalu galaa ceeb kuma qabo hadduu ka bedesho xasano wadani ka bedesho kulmiye galo wuu ku saxayaa kulmiye ahaan xasan uguma dhaani ma wadani ahaanna uguma iman laakiin odaga uu maagay miduu naga qabta hadalkaas dee maaha xasan la diwaalin odaya inuu hadalkiisa u fiirsanaada haboon hadalku godobta loo keenaya anaga sheer ahaanba mid aanu deraale ka nahay maa waa mitala meeshana keentay hadallo horaa ka baxay halka kan oo boos lagu maagayey oo ragga loogu sarreeyaa teeka kugu sarreeyaa ku lahaayeen dowladdu hasu waxaasu miyna baa si tigi si daba tigiya anagu raalli kama ahayn siyaasigaana xaal baanu ka siinay arrintan waa siyaasi waa nin aad iyo hanle waa reer aad iyo aad waa ragga magaca weyn leh xubintaasaana baa habar Muuse Ismaaciil ahaanba noogu jirtay xisbiga wadani xubintaasaaba xisbiga wadani ku jirtay xubintiina cadaalad darada wadani aanu awalba ragga iyagan qaarkii kaga tegay hadday isagiina kaga saareen hortu waxba hadeer ka hadli maayo oo in aanu tolka yagii kale ku aflagaadaynona ma wanaagsana horena rag loogu aflagaaday looga cadaalad darro loogaga sameeyo xisbiga xisbigu horta waa xisbi cadaalad darro u taagan waayo anaa waxaan ku cadaynayaa rag badan oo golaha dhexe oo u soo tabcay oo u soo daalay bay sidaa u burburiyeen anigu xisbiga wadani baan ahaado ilaahay way iga reeyey oo kulmiye markaan galay baan barwaaqaystay ilkiinoo hadda waaba ii soo baxayaan oo indhaha ay waa dhowaytay indhaha kama arkayn wax oo wadani baa iga tuurtay hadda indhihii waa ii dilaacin ilkaana waxaan rajaynayaa in ay ii soo baxaan hortu tax waxaan leeyahay Cabdullaahi Axmed Daamur xaal baanu xasankaa siinay hadallada uu yidhi rag kaloo boos aflagaadeeyeyna boosna xaal baanu ka siinay
سياسيين موسى إسماعيل أمور وسيرة موسى إسماعيل رجع عبد الحامد ما جي وحلينا كون توبة هدي أنا يدين كون توبين دوا ويا المدينة يو تولي مدي قبيل كبوا حماينا إنسان كان وحلينا هاي رجي بوس ما جي يو كائن إحنا دامور ما جي بقى حال بان الله بدر بكب حناي وعقرات كي سياسيين تكسو جيدا مملكة قل مدوغ يا وحا كهدلين سياسة دا مدوحينها قل مدوغ ومدو حالسان ايا برها ايا حلكا مدحتني مدى قل مدوغ واركان وحا فافاهين ايا وريها ايا مقالة مقدشي نغسا ورما ايوب آذن حسن قل مدوغ وحا اي مالميه لسو دا في ادبال دقي سي سند قورة ديشان اي تواناد اي كسو وريغة تي مركي دي دبادة لو آسي مامل قبلايتك قل مدوغ سنده لسو دا في قل مدوغ وحا اي كود تلابساني سي هرمرك لدوان hadda waxa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo dadka deegaanada degan ay aad ugu riyaaqeen wax qabadkiisa madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa bulshada degta deegaanada Galmudug ka bedelay fikirka dagaalka iyadoo loo bedelay in qalin ku shaqeeyo sidoo kale halku dhigyada caanka noqday ayaa waxa kamid ah qoriga dhig yaanbada qaado madaxweyne Qorqor ayaa hadda sanadkii labaad fowd gelinaya ayaa isbeddelo waaweyn ka sameeyay Galmudug hadii aynu soo qaadano isbeddelada la taaban karo waxa kamid ah amniga isdhexgalka bulshada isku duwida siyaasadaha kala irdhoobay iyo kaabayaasha Galmudug in dib loo soo nooleeyo qaar kamid ah bulshada ka soo jeeda Galmudug oo isku jiraan siyaasiyiin odayaasha dhaqanka iyo nabadoono ayaan weydiinay xudunta wadanka maadaama ay tahay Galmudug inta madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor ku fadhiyay kursiga madaxweynaha horseed ma u noqday in horumar ay ku tilaabsadaan bulshada degan Galmudug waa uu hambalyeynayaa si guud si gaar ahna waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor waa nin dhalinyaro ah waa nin dadaalaya marka wax badan ayaa iska bedelay imaashadiisu wixii ka dambeeyay waana u mahadcelinayaa wax badan ayuuna qabtay inta waddo oo isku xirta inuu la kumaray macnaha ugu marayna waxay ahayd inuu isu furo Galmudug oo dhan Ilaahayna waa ku guuleeyay Ilaaha ku mahadsan isagana mahadgaar u leeyahay iyo maamulkiisa waa laga shaqeeyay Galmudugna horumar la taaban kara ayay ku dhaqaaqday Ilaahayna u dhameystiro insha Allah waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay si loo maleeyahayna waa ka soo baxay shaqadii aan u doorana waa gudayay meeshu meel aad u dhib badan ay ahayd Galmudug waa la og yahay waxa laga soo maraa la ogaay waxa ka horreeyay madaxweynayaasha ka horreeyay ogeyn waxaan isleenahay waa ka soo baxay shaqadii loo agmaday ee meeshaas loogu doortay madaxweyne waa ka soo baxay waan ku mahadsan yahay madaxweyne Qorqor Axmed Cabdi Kaari intii uu joogay wuxuu abuuray fursado badan oo aan hore u jirin waxaa la dhigi karaa waa eerg siyaasadeed waa uu hormariyay dhaqaalihii wuxuu hormariyay waxbarashadii wuxuu hormariyay abnigii wuxuu hormariyay jididkii oo inta badan wax laga qabtay waxyaabo badan oo bulshada faa'iido wada ku leeyay oo ku soo kordhiyay waxa kaleeto ka shaqeeyay isfaham siyaasi ah iyo mid bulsho oo dadka deegaanka dhexdooda marka waxaa la dhigi karaa inta uu hadda joogay hadii waqtiga loogu talagal dhameysto wax badan oo isbeddel ay sameeyay Galmudug horumar badan oo runtii ka maqnaayay gaari doonta waxaan isdi karnaa qofka ugu habboonaa oo meeshaas tagaa ayaa lagu sheegi karaa taali ilaahay si fiican rajo geliyay dowladnimo tusay maleeshiyaadkii meelaha bacdu ku kar caraysnaa iyo jididkii kala fadhiyoona ka soo qaaday wuxuu ka dhigay ciidamo qaran dadkii amaankooda hagaajiyay meelihii la kala deganaayay waa aragtay degmo iyo tuulo iyo meel soo marin male dadkii kulli maamulka yasaas loogu qaybiyay usumku dujirina waa aragtay nabadgelyada sala isku dhaxmaray nimankii maamul goboleedyada iyo dawladda xogaa kala taagnay wuxuu ka noqday safiir oo dhexdhexaad iyo nabadoona oo ka noqday waa taad aragtay macdu meel leey tag meel aanu hadda magacayna gacan afka ku dhufto ma rabo laakiin waa isla ognahay intu soo dhexdhexaadiya marka ninkii wax qabtaan saas ku amaaneyna qorqor waa nin Ilaahay bulshada reer Galmudug uu keenay asaguna waxaan leenahay fariska asaga oo ordaya jeeda lagu sii dhuftaa waxaan leenahay ka sii dheeray bulshadan waxaan leenahay fursad hal siyo hadda waxbarashadaas oo hadal qaaday waxbarashada kaalinta koowaad ayay gashay Galmudug waxbarashada hadda waxaan aaminsanahay aniga in waxbarashada qaybta ugu weyn
لجليه وسيركو يدولة قلمو أجليه أد أيام وهم هذعلنا هنا هل تركو قلمو قاله هل بانو ماركته قلمو قالو رح مريا أمن جيدة وهذا ماركته لسه هلا ينكره تلابوين ك سياسات ماركته هذا أي كوسو قمت هاي أنا وفرح داس هي سنة جورد يو الجورو أيان وهم بليان إن مدحوينها يو دولة دي سبع وحقبت ك مدحوين أحمد غرقرنا عدمانتي ملوسو كوب كرم أيوب أنا حسن صومال كابل magalada muqdisho wabdu gaaminayo gudoomiyaha gobolka sanaaga ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen goob waxbarasho oo hay'adda keer ay ka hirgelisay deegaan hoostaga magaalada badhan warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga abd aziz serbia وقت هو جامن أي قدوميها قبل كسنة سعيد أحمد جامع بن ماح يوسير كحجان كوحبر شدة بدلان يقدومي سدة وحبر شدة قبل كسنة يوفت كصعدة هاي الذكر أيام ما تبغ ضي دجان كدناها أوشان يتمان كيلو متر لك كافر كحجاب مجال دبران وفتيغان ايا بغلد اسمه غوب وحبرشو اي كير كليسي هاي الدكير او اين بدن ديگان كو اوباهنا اوغو هورينتي غوب تلغي هرگلية دوكسيغا وحبرشاد اي ديگان كاس واحا كهالي قدوميها غوبالك سناك سعيد احمد جامع بن ماح اي قدومي سادا وحبرشاد غوبالك سناك وزير كا وزارد دا وزير كو حيجان كا وزارد دا وحبرشاد قدوميها أما إسدوها وزارة وحبرشدة قبل كسناك ودوميها دقمة برن وحبرشدة جنرال كا إيدن كا أحمد شينيتاج مزول كاسو على وزارة كاسو على كار غيب شيء هذا أمر جنسية أما جرجر كدق دقة معلمين تا وضيع شرنا كا يوم مملكة danaha saxaafada iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha xafladan ama kulankan hadii ku salaamayo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka dib waxaan ku soo dhawaynayna gobol sanaag iyo goobtan hadda aan joogno oo la magacbaxday danaha وزير كحجان كوزارة ده وصفر دير إنه جيمي جروه وأسو سعيي إنه حرجة كشرا قابتن ما أنت إنه تشوفنا يا قروح ذا بدن سكول كان إنه ما تشوفنا أديا سردو بالله وزير أديك يوفت ده يمسوين تكسر أطاعة ذكر أديا بعد يمكن سردو وين إنه قبل كا يقولي با قابتن با aan waxaan rabaa inaan kelmad la wadaago dadka reer dane oo halkan jooga halay horta marka ugu horeysa bulshada maanta joogta oo wax loo qabanayo bulshada ugu nasiibka badan ba tii waxa la yiri Soomaalida waxa jiraahda ay ku mahmahda dadka xoolo dhaqatada ah horti ay ayala shay isugu yimaadaan waxa isku dilaan aan dhargo iyo aan dhadhamiyo dad baa jira wili aan hal maqsinna loo dhisin laakiin idinka inta kii hore idinka dumay oo dhibi ku timi ayaa kii labaad la idin dhisay nasiib aad u yeelatay oo idinka ilaahay idin siiyay iyo dadaal la idin dadaalay labadaba waa tahay waxaan leenahay guryaha kan la idin dhisay oo quruxda badan horta waxay u baahayeen cid leh cidii lahayd bay rabaan horta lahaanshay rabaan markii lahaanshay helaan waxay helayaan wixii kale oo u baahnaayeen oo dhan waxay helayaan cidii wax fahmaysay wax ku baran lahayd wax ku bari lahayd wax waxay helayaan cidii wax ku baran lahayd waxay helayaan cidii maxaa ku jiraahday masuulada dhameystiri lahayd waxay helayaan cidii wax ay u baahan tahay oo ka dhiman keenin lahayd intaba waa helayaan laakiin goob marka la yiraahdo ama guri marka la dhiso waa aan loo adeegsan sidii loogu talagalay isaguna ma sii jiro anfici laga rabeyna ma gaaro taa waxaan rabaa inaan idinka wacyigelino oo aada noqotaan hadda idinkama arag dhib iyo wax khalad oo aada samaysteen ama aanu idinku canaanayn laakiin waa talageliyo
annaga laftigeeyaa ka masuulin ahaan iyo ka dawlad ahaan ba waxna laga raba shaqada la qabtay cid mudan inay dabagal ku sameeyso inay mar walba annana aan ku sii daba joogno in baa la rabaa cid walba cidda kale ay sii daba gasho wixii inay najaxaan iyo in kale waan rabnaa guriga kan inuu noqdo guri waxbarasho wixii kaloo loo adeegsadaaba wixii loogu talagalay maaha waan rabnaa meesha kale oo iyadana quruxda badan waanu kulli haddeer intii aan gobolka joogaanba ku aragba meel sidaa u nadaamsan oo u eg ama qorshe noocaas oo goboladaba laga qabtay ay gobolka iyo tuulooyinkiisaba laga qabtay oo meel qurux badanah oo loogu talagalay inay ku raaxaystaan bulshada yaryar ee soo koraysa biri aan rabno inay mustaqbalka wax badan inoo faa'iideeyaan iyadana waxay u baahan tahay mas-uulad iyo gacan ku hayn iyo tartiib iyo ilaalin iyo dhigid bay u baahan tahay lagu dhaqo wixii loogu talagalay inaa lagu qabto taa insha allah intaasan sir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare guddoomiyaha gobolka sanaag guddoomiyaha waxbarashada degmada badhan guddiga dugsiga macalimiinta iyo guddiga tuulada danaha intaba wada salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi annaga warbixintayadii guddoomiyahaaba dhammeeyey balse in yar inaan sii xoojiyo horta hay-adda keer ku ay laabaan umalaynaya cabdullahi may maqlay imkan dadka tirinaya ha iskuulkan sidii la sheegayba hore waxaa u dhistay tadaamun markii aanu dareenay inay u baahan yihiin deegaankan arday joogto annagu haddaana wasaaradda waxbarashadana meeshii arday joogaba waxaa waajib nagu ah inaan waxbarashadii geyno oo gaarsiino marka markii aanu aragnay in caruur u baahan waxbarasho ay gaareen markii hore tadaamun baa naga caawintay oo iskuulkaa dhistay macalimiintana caawimi jirtay mashruucii tadaamun markuu dhammaaday iskuulka isagoo sii socda haddana waxaa timi yacni dabayelihii waayadii dhow dhacaya inuu iskuulkii dumo wuu ii soo sheegay guddoomiyaha tuuladu in iskuulkii dumay laakiin ma moodeen ilaa intaa inay gaarsiisan tahay subax hore oo magaalada laga hurdo baan imi anoo tuulo kale shaqo ugu socday mise iskuulkiiba dhulku yaalla waxaan la wadaagnay hay-adda keer qaybteedan emergensiga mashruucan ka shaqaynaysay iyo qaybta emergensiga ee wasaaradda waxbarashada waa ku mahadsan yihiin hay-adda keer markiiba way ka soo jawaabeen arrinkii cabdullaahi iyo injineerkii oo ila socda ayaanu nimi markiina si deg deg ah ayaa loo gudagalay dhismihii dugsiga dugsigii waa dhismay macalimiinta waa la tababaraa mushaharka la siiyo oo aad ka cabanaysaan maxamed saciid miyuu ka cahay mushaharka yacni waa waxa ugu badan oo la bixiyo mushahar macaamulo 150 la siiyo iyo macalin 100 la siiyo hay-ad bixisaa hadda ka horuma aanan arag sidoo kale ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland mudane Bashiir Jaamac Maxamed guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka sanaag guddoomiyaha degmada baran madaxa hay-adda keer ee mashruuca emergensiga mas-uuliyiinta kale ee meesha fadhida iyo bulshada deegaanka dhanan dhanaha marka koowaad waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii intii hadal iyo wanaag iyo fariin ahayd waxaa meesha ka sheegay mas-uuliyiinta iga horreysay oo ugu miisaan cuslaa guddoomiyaha gobolka sanaag waxaan rabaa inaan si gaara marka ugu mahad celiyo waayo isagoo shaqadiisii maalinnimo gudanaya ayaan ugu nimid xafiiskiisa wuxuuna inoo soo raacay deegaankan oo magaalada u jira ilaa 15 kilomitir taasi mas-uuliyadday ka mid tahay guddoomiye arrintaas aad baan kaaga mahad celinayaa waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahad celiyo bahda waxbarashada ee gobolka iyo degmada sababtoo ah waxay muujiyeen mas-uuliyaddii ay saarnaayeen mas-uuliyaddii ay hayeen oo ayada dusheeda saarnayd inay deegaankan oo sidaas 2017kii la yimid maantana fasalka afraad uu marayo 75 arday ilaa 80 ardayna ay dhigato waxay na tusinaysaa inay yihiin dad hawshoodii u taagan annaga ka wasaarad ahaan intaas ayaa fariin inoogu filan sababtoo ah meel kasta oo arday reer Puntland joogo ama arday Soomaaliyeed oo aan gaari karno waxaa naga go'an inaynu geyno wax cabdicasiis jaamac yuusuf cabdicasiis serbiya
تيفيق عالمي اي صومالي كيبل ميالادة بران قطب كاسا يانا داود يالغودن بيروحي دالكي دي بدن نغسو غاري وحل لغانات كداوني سين تلفشن كا صومالي كيبل سي غاري استودي سمقالة نيروبي وحانا ايدين اخرين ايانيقو عبدالله احمد علي انيقى دمان ورياشي يلغيب غليتي بنتا ورقا دمان تانوسكو دوبان وحانا دلين نهاي سيداسيو نبت غليو